بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، كتاب البيع أيام كسول حشرني. عن سوق قرني وكل ما جاز للإنسان التصرف فيه بنفسه جاز له أن يوكل فيه. كتاب الوكالة أيها الكهجود الجلي مؤلفكم وكالة بمعنى وحوي هول أرلهيد إن العيد لو حل صارت أيها وكالة الليلة. وحوي مركا وكل ما جاز وحكستو وبنايه للإنسان إنسانك وبنايه التصرف كتصرفت فيه دحديس وكتصرف بنفسه نفهانتي وكتصرف جاز وحا أبنانادي له إساق وحا أبنانادي أن يوكل إنو وكيشه فيه شيء إساق إنو وكيشه عدان إساق هين أو أما سيتوكل أما إساق ووكيل كالنقضة بمعنى وحويا شيء كسته وإنسانك لفهانتي سيسوك تصرفك أما لهانشا أوليه يبقى تصرفي كرا بملك أما وحو تصرفي كرا بولاية يعني مسؤول بوكيه حدوبا كنت تصرفي كرا لفهانتيس عيد ووكيلا كرا عيد كلا أقبته يؤدرسا كرا جاز له أن يوكل فيه إنه عيد كلا أوكيشه ويبنانت تاوانت طلبادي وحويان أو يتوكل أما إنه وكيل كان نقض عن غيره واه روحي هوشان لهيد إناد وكيل أغا نقطود أدوغ أقابتنا وذهلي كرتا تي أدوغ اللهيد إناد وكيل أدرستنا وذهلي كرتا والله هذا حاله من وكيل بات وأنكي لا درسدي بات هوش الله حلسارت مرنا موكل بات هايو ninkii dadka dirsaday baa tahay hawshan iska laha asal ahaan saas weeyaan labaduba waa banaan tahay adiga waxa way wakaaladu waa banaanta tayib laakiin marka uu ina leeyahay kullu ma jaaza lil insani at-tasarrufu fihi bi nafsihi waxa meesha laga qaadanaya wax adiga la fahaantaada aan tasarrufkiisu ku banaanayn cid uma dirsan kartid لأن هذه بوسنكو بنانين. طيب ومثلا المير أما مجنون روح والا أما الروح مير ضبولا وحنا ما وكاشو لما نوكاشو صوت محيط هاي لفهانتي سونا قبن كريم تيسو سن قبن كريم تيسي با وكيل لوغيه صوما marka maadaama uusan naftiisa qabsan karin tiisi tu kalena wakiil kama noqon karo تيسنا عد أما وكيلا كريم صوما لأن السجي وقعنت اللغة ساس طلعت دوحو يلي جاز للإنسان التصرف فيه شيء وين الحق لدينا تصرفت مركزات توكيل سبين كريسنا معنا. طيب مثلا وحكم ذا هويني أما وكيلا كريسد إني وحقوريسو طيب هذا ترى هذا وكيل بعد قلت هاي هبلاي خديجوي وكيل بعد قلت هاي قبضة إذا هبلاء جوري مية جورين كرت يا صوب ما هي جوري وين هي دائما إسجورين كريم بقى صوما هي دائما إسجورين كريم سعيد كلو جورين وين مركز سيدا سويا أما نين حرمان وحج عمره حرمان بعد وكيلته تري قبضة إذا جوري isaga aan guursan karin soomena zoomar isaga aan guursan karin marka sidaas daraadeed waa inuu ruuxu ku tasarrufi karo shayga uu cid u wakiilanayo
isaga la fahantiisu waa inuu samayn karayo ayib saas laga wada walwakaalatu wakaaladu caqdun waa heshiis jaa'izun oo bannaan yani waa heshiis bannaanoo bannaanidaa waxaa laga wadaa waa bannaanidaa laba macno loo isticmaalaa marka la marayo abwaabta beeca iyo wixii la mida bannaanidu marna waxaa loo isticmaalaa jaa'iz oo macnaha ka soo horjeeda uu yahay mamnuuc ama uu xaaraan yahay marna waxaa loo isticmaalaa jaa'iz oo macnaha ka soo horjeeda uu yahay laazim soomaa soomeenaan soo dhin cuquudda labay u qaybsantaa cuquud laazim ah oo labada daraf midna uusan ka bixi karin iyo cuquud jaa'iz ah oo labada daraf kii rababa uu ka bixi karo sooma markaa jaa'iz saa loo isticmaalayo bannaani looma isticmaalayo kelimadii bannaani ahayd looma isticmaalayo ee waxaa loo isticmaalayo walwakaalatu caqdun weeye jaa'izun aan laazim ku ahayn labada dhinac labadaba ay u furan tahay inay ka bixi karaan wakiilka iyo muwakilka midna markuu wax wakiisho inuu sii wado kuma qasbana intuu wakiisho buu ka noqon karaa kii la wakiishana wuxuu ku dhigi karaa war wakaaladii aad ii dirsatay niyo hadda kadib ha igu talagelin waan ka baxay igala noqo hawshaadii u tasho kii wax wakiishayna isagoo ku dirsaday buu ku dhihi karaa wakaaladii waan kaala noqday ogow marka waa jaa'iz wey labada dhinacba waa u bannaanta ayib walikullin mid kasta waxaa u sugnaaday oo minhumaa labadooda ka mida labadee ah wakiilka iyo muwakilka mid walba wuxuu xaq u leeyahay faskhuhaa wakaalada inuu fasakho mataa shaaa markuu doono mar alla markuu rabo inuu ka baxo xaq u leeyahay ayib watanfasikhu way fasakhmaysaa wakaaladii labadooda midkii doonaa ka bixi kara watanfasikhu way fasakhmaysaa wakaaladii yani wax weeyaan xukman waay marna iyagii baa fasakhaya marna way fasakhmaysaa oo xukum ahaan bayba iyadii baaba jabaysa oo baaba'aysa watanfasikhu way fasakhmaysaa wakaaladii bimowti axadihimaa midkood dhimashadiisay ku fasakhmaysaa haddii kii wakiilkii wax dirsadayba geeriyoodo wakaaladii dhammaatay haddii kii la dirsaday ee la wakiishay uu geeriyoodana wakaaladii dhammaatay yani xukman bay u fasakhmaysaa markaa yani tilqaa'i wey automatikiin walwakiilu wakiilku midka wakiilka ahee la wakaashay weeye ninka la dirsaday ee hawsha loo xil saartay kaasaa wakiil la yidhahda amiinun waa amiin fii ma yaqbiduhu waxa uu guddoomayo iyo wa fii ma yasrifuhu waxa uu bixinahayo intaba amiin buu ku yahay oo maxaa laga wadaa marba haddii la yidhahdo waa amiin walaa yadmanu ma damaanayo ilaa bitafriiti xadgudub uu sameeyey mooye si kale ku damaani maayo waxaynu soo sheegnay cuquudda iyo mucaamalaadku dadka dhex martaay midna waxa weeyaan ruuxa gacanta ku hayaayay gacantiisu waa yadu amaana soo ma midna waa yadu damaan soo ma ayib wakiilka waxa loo dirsaday gacantiisu ma yadu amaan baa mise waa yadu amaana mise damaan waa amaana amaana haddii lagu macnaheedu waxa weeyaan hadduu xadgudub sameeyo ama wixii loo baahnaa ka gaabiyo markaa wuu damaani wixii ka dhashay hadduuse isagoo dadaalay maqaadiir rabbi uunu iska timaado asagu uusan sabab u ahayn markaa ma damaanayo saas way macnaha ayib walwakiilu wakiilku amiinun waa nin la aaminay fii ma yaqbiduhu waxa uu guddoomayo waxa uu wakiilka uga yahay muwakilkiisii asalka ahaa ee uu isaga u guddoomayo gacantiisa soo gelaya wa fii ma yasrifuhu iyo wuxuu bixinahayo gacantiisa ka baxaya walaa yadmanu mana damaanayo ilaa bitafriiti xadgudub mooye ayib kasaa'ir اlumanaa ayib haddii la isku qabsado oo la yidhaahdo tafriid baad samaysay iyo ma samaynin maxaa lagu goynaya ninkan wakiilka abaa warkiisa la rumaysanaya maca yamiinihi dhaartiisuu ku daraya saas way macnaha amiin oo dhan waa saas marba haddii la yidhahdo yadiisu waa yadu ammaan
in la helo cadaymo kale oo warkiisa beeninaya in la helo mooye hadalkiisa wax lagu qaybsan haddii laga shakiyana waa la dhaarin khalaas war dambe ma jiro طيب ولا يجوز ما بنانا أن يبيع إنه إيبيه وكيل ويشتري إنه سوء إبسده إلا بثلاثة شرائط صدح شرط مويه وكيلك إنه بيع يشرق له ووكالته مركا مطلقتها ينقيد وحبكوا حرنين مركا إساقا إنه وحسي إيبيه أما وحسو إيبيه أساقوا وكيله ما بنانا إلا صدح شرط إن لها لمويه شرط يكوبادي وحوي أن يبيع وإنه إيبيه بدأ بثمن المثل يا لعقت أي مضنته ثمن المثل وحلي هذا لعقت إيضا كاللغو إيبيه السعر السوق يضع وحان أهينكما إيبين كرو طيب أما وحكا السياسة معنى الساسوة waa lagu dirsaday waxa la yiri alaabtan soo iibi alaabta soo iibi lagu yiri eed wakiilka ka tahay iyada oo kale lacagta lagu gado saman mithli taas la dhaha gada badeecada iyada oo kale lacagta lagu gado umbaad ku gadi kartaa ama wax ka siyaasa laakiin wax ka hooseeyo kuma gadi kartid wax ku hooseeyo marka la leeyahay wax waaye wax aad uga hooseeya laga wada laakiin qabni yasiir ah hogaa farqiga yarka ah alaabta ganacsiga u dhaxdhaxeeya ka dhib male 10 baa lagu iibiyaa markaas 9 siis ya 100 baa lagu iibiyaa markaas 95 siis waxa yar yarka oo farqiga yarka oo ganacsatada dhexdeeda iyo ganacsiga aan dhib lahayn mooye laakiin qabni aad u badan ya nusqaan weyn inaad ku iibiso lama ogola hadaad ku iibiso maxaa dhaxaya waa damaani ya jeebkaaga ka gudi markaa طيب waa shardiga koobaad أن يبيع وإنه إيبيه بثمن المثل إيضا أو كان لعكت اللقو إيبيه وإنه كو إيبيه كو وأن يكون وإنه يهي لعكت أوكو إيبين يهي بنقد البلد بلد كان لتشوغ لعكت سوى إنه كو إيبيه حالا يسكي إلا لنا يا وضن كان لعكت سادات كو إيبيس والضماني مركز ولي بحالك وحدير lacagta aad ku iibinaysana waa inay kaash tahay oo deyn aadan ku bixinin haddaad deyn ku bixisana deynta wixii kulluma adaa laga raba allahumma in idan aad ka haysato mooye waxaan ka hadlaynaa wakaalo mutlaqa ninkii aad wakiilka ahayd hadduu ku yiraahdo deyn waad ku bixin kartaa badeecada oo isagu ku ogolaado meesheeda way laakiin idanka hadaadan haysanin kaash waxaan hayn kuma gadi kartaa waana in lacagtu tahay lacagta beledka ولا يجوز ما بنانا أن يبيع إنه إيبيه من نفسه نفتيس إنه كإيبينا ما بنانا حاكلون بنانين بدأ عادي اللي يرسو إيبي أيها واحد أراوة إسكا قضيبا يا وحالي هذا تولي طرفي العقد عقد قال له ودي سيد نعب أضان نقضي كي إيبينا يكي إيبسنا يب يعني كتاب كان كودي مركزات السوق جاي وانكور سوق جاي إيسو إيبي مركزات أنت تكتي بعد أذوق إسك إيبس لعقتي بعد كنت هذا وضع شيخ لعقت نقولي قاضي كتاب كان هذا وقاطي حل إلى هذا وبيع الوكيل ها من نفسه ما بنانا بوليه محور بنانين لأن تقاطع المصالح بكتشرتو تهمة ماشي كتشرت صوما تهمة كتشرتو هدي عيد كلا أي بدأ عدن كعنت كوها إن له دوي كله جرجرتمي له صوما السعر كي بالله جوه هالي لها لكن أضاء إسكاك قضية يسوي أحد ميس من آدم كالطبيعة هو حقوقه إنه صد برصته مركزته مركز ماشي هو حلقة بقي أنا صد برصته بدأ عدن قيمة أي سنة لهين إن أدو يستجي يبيسو ساس ترادد وتحذر أهوى ولا يجوز مبنانا أن يبيع إنه يبيع من نفسه نفتي سإنه كيبيع ولا يقر قر مايو على موكله ننك وكيش كركيس كقر مايو وحلقوها يستوى ولقو الشيغان يكقر مايو إلا بإذنه إذن كيس مويان وحساق اللازمية ننك وكيشي إنه قر صح معه إلا إنه إذن مويان حلقة ودا مثلا ننك وكيشي وحبا الله يستوى wixii loo haystay
eed aduguna wakiil uga ahay dacwada ila wakaalada dacwadu way banaantahay dacwada kugu socota cid baad wakiil uga dhigan kartaa sida hadda mesela looyarado kale Soomaali wakiil baad samaysan kartaa dacwada yani wakiilkaaga noqdo cidii ku wakaalatay marka in aad ku qirto dambigi ama xaqi ku qirto oo aad dhahdo waa lagu leeyahay laguma ogola ilaa isagu inuu idmo mooyee sooma haddaad ogaataba xaqi in lagu leeyahay ilaa adiga marxaati ma tiid sooma adigu marxaati ma tiid wakiil baa tahay maadaama aad wakiil tahay ninkan xaqa ha ku qirin taas macna inaad ku qirto ilaa biidnihi mooyaan wala yuqirru maqraya ala muwakkilihi ninki soo wakiishay korkiisa xaq ku qiri maayo shay ku laazimaya ku qiri maayo ilaa biidnihi idankiisa mooyaan asagu haduu ogolaado oo yiraahdo qir oo muxuu ahaay yani wax way igu qir marka waad ku qiri faslun wal muqarru bihi halka wuxuu kitaabul muxuu ahaay iqraarkii waa qirida xuquuqda marka la haysto laba mid ama marxaati baa lagu xukumaa iyo qaraa'in iyo cadaymo ama qiraal baa lagu xukumaa qiraalka ahkaamtiisa buu galaya marka wal muqarru midka la qiray bihi isaga la qiray oo xuquuqda darbani laba nooc waa xuquuqda la isu qiray waa laba nooc xaqullahi ilaahi xaqiisa way ka koobaa taala korhay الله حقيسة تبارك وتعالى ويان طيب وحق الآدمي إيا حق آدمه حق آدمه وحنقون كرا حولو نقون كرا حقوق كلو نقون كرا حق الله نوالله ميدو حولنا ونقون كرا سيد السكدة أوكالي نذرك أوكالي حقوق كلنا ونقون كرا سيد مثلا حدك مثلا قدفك أوكالي حدودك حد قدفك حدك مثلا كرش خمرة اللعبو gacan gooyadoo kale waa xuquuq sooma waa xaq alle xaq aadam shaqo ku leeyahay ama sakadii oo kale waa xaqullah sooma kafaaradii oo kale waa xaqullah marka haduu shaygan inuu xaq alle yahay iyo xaq aadami inuu yahay loo kala qaadi koow fa xaqullahi xaq alle ta'ala kurahay yasihu waxa asaxaya ar-rujuu'u noqosho fi dhaxdiisa lagu noqdo anil iqraar qiridina laga noqdo bihi isaga la qiray waxa aad qirtay haduu xaq alle yahay qiraalkaagi waad ka noqon kartaa طيب qiraalkaagi waad ka noqon kartaa oo mesela khaasatan xaqaasi waxay leeyihiin markuu yahay xuquuqda shubhada lagu reebo xuquuq waxa jira sida xuduud oo kale xuduudda asal ahaan waxa asal u ah daruha bishubuhat sooma يعني حدك markuu ruuxu ku dhaco ama gacan gooyada ku saabsan ama zinada ku saabsan ama dilka ku saabsan xaqaasi hadii shubha loo heli karo wuxuun loo heli karo lagu baajiyo sidii loo baajin lahaa la isku dayay sooma idra'ul hududa bishubhat sooma طيب حق حقوقda marka shubhada lagu baajiyo xuquuqda noocaas oo kala ruuxu haduu qiro waa ka noqon karaa isagoo qiray buu hadana dhigi karaa beenta bay ahayd mesela zino qirtay markuu zina qirtay oo la rabo in la jeedlo ama dhagaxba lagu dilo ayuu inta soo istaagay war beenta bay ya ma la xadaya ya ma la xadi maayo xadiidkii maacis baa marxaati u ah maacis soo nabigu sallallahu alayhi wasallam markuu maacizin rasuulay waan zinaystay rasuulku ma dhin sallallahu alayhi wasallam warmaadan zinaysanin warma taabat warma dunkat warma ma ya markii dambe oo xada la yidhi oo dhagaxii lagu bilaabay wuxuu yidhi war rasuulka igu celiya kamayna dhageysanin way dileen nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam maxaad igu soo celin weydeen maxaad u disheen oo soo celin weydeen bimaana waxa laga qaadan haduu markaa dhihi lahaa nabiga beentay bay ahayd wala iska sii deyn lahaa sooma marka saas way sariqada lamida qiraal haday ku timaado waa xaq alle ee shubha lagu reebi karo haduu qiro waa ka noqon kara noqoshadiisana waa la qabanaya ka noqoshadiisana waa la qabanaya saas way macna طيب فحق الله تعالى يصح وحا أصحي الرجوع كالنقشو فيه دحديسة laga noqdo فيه دحديسة
can iliqraari qiraal laga noqdo bihi isaga la qiray waa bannaan tahay laakiin haddii xaqaasi markhaatiyo ku sugnaado qiraal ku sugnaanin lagama noqon karo soo ma maalan ninkan 4 markhaati baa ku markhaati kacday inuu zinaysanayay waa beentood hadduu yidhahdo ka war ma soconaysa maya waxa laga noqon karo waa qiraalka adigu aad qirtay baad isbeenin kartaa laakiin haddii cadaymiyo markhaatiyo kale meesha la helo oo sidaa xadku iyo xaqu ku sugnaado ka noqosho male kaa isaga wa xaqu aadamiyi xaqa aadamahana laa yasixu ma asaxayo arrujuucu noqosho fiihi dhexdiisa lagu noqdo can iliqraari qiraalla laga noqdo bihi isaga la qiray xaqa aadamaha ka noqosho male maalan waxaa tidhi hebel wuxuu igu leeyahay xooluu igu leeyahay markaasaa hadhow markaad joogto waxaad tidhi beentay bay ahayd yaa kaa dhegaysan waaya yaa kaa dhegaysan waxaad tidhi ganacsi baad haysay alaabbaad hayso ganacsi iyo hawl baad haysay waxaad qirtay xoolihii way faa'iideen qiraalkaasaad bixisay qiraalkaagii baa la qoray hadhow baa waxaad tidhi beentay bay ahayde waa isaga kaa dirahayee xoolihii ma faa'iidin oo yaa kaa dhegaysan waay soo ma qiraalka ku saabsan xuquuqda aadamaha ka noqosho male marba haddaad qirto waa lagu xukumi beentay bay ahayd iyo socon mayso iyo waan ismoosiyatoona labadaasaa marka loo kala qaadaya ayib wuxuu yidhi wataftaqiru waxay u baahanaysaa sixatu liqraari qiritaanka xuquuqda la qiro asixiddeedu waxay u baahan tahay ilaa 3 shuruutin 3 sharti bay u baahan ilaa 3 sharaa'ita 3 sharti bay u baahan tahay qiraalkaaga xuquuqda aad qiraysa inuu asaxo 3 sharti buu u baahan yahay 3 sharti xagee u noqonaysaa marka waxay u noqonaysaa ruuxa qiraya ee qiraalkiisa la qabanaya shuruud la isagana shardiga koowaad waxa weeyaan albuluuqu qaangaadhid ilma yar oo qaangaarin qiraalkiisa wax ka soo qaad male walcaqlu iyo caqliga ruux caqligiisii tagayoo ama waalan ama ahbal ah ama muxuu ahaay sarqaansan wax ka soo qaad male qiraalkiisu walikhtiyaaru iyo doorasho inuu ruuxu doorashadiisa iyo khiyaarkiisa qiraalka ku sameeyo taana maxaa baxaya haddii la qasbo haddii qiraalka lagu qasbo oo uu qiro wax ka soo qaad male iyadana ayib wain kaana hadduu yahay bimaalin intaasi waa xuquuqdu noocay dooniba ha noqoto 3 sharti baa laga maarmaana ruuxa qiraalkiisa la qabanayo wain kaana hadduu yahay ayib bimaalin maal hadduu yahay yani waxa la qirayo hadduu xoolo yahayna uctubira waxaa la tixgelinayaa fiihi dhexdiisa shartun shardi baa la tixgelinayaa raabicun oo afraad wa huwa shardigaasina waxa weeye alrushdu ruux xoolaha maamul yaqaano waa inuu yahay rushdigu waxa weeyaan waa ruuxu inuu hagaagsan yahay oo xoolahan iyo tasarrufkooda iyo maamulkooda yaqaano rushdiga maxaa ka baxay marka safiihi baa baxaya soo ma safiiha xoolaha ku ciyaara ama xaaraanta u isticmaala ama xoolihiiba yani waxa weeye dayacaya ka noocaas oo kale ah qiraalkiisu hadduu dhaqaalo ku saabsan yahay la qaban maayo saas macnaha shardigaasina muxuu yaallaa xaqa la qiraya hadduu maal yahay safiihu hadduu wax kala qiro oon maal ahayn qiraalkiisa waa la qabanaya safiihu hadduu qiro xaq alla qiro maalan waan zinaystay yidhaah ama waxaan maal iyo hanti ahayn uu qiro qiraalkiisa waa la qabanaya ayib waidaa goortii aqara uu qiro bimajhuulin shay aan la garanaynin ayuuba qiray rujica waa lagu noqonayaa ilayhi isagaa lagu noqonayaa fii bayaanihi shaygaa caddayntiisa loogu noqonaya wuxuu qiray shay aan caddayn maalan wuxuu yidhi waxaan qirayaa inuu wax igu leeyahay oo muxuu kugu leeyahay inuu wax igu leeyahay wax maxaa la dhahaa shay buu igu leeyahay waa qiraal majhuula soo ma maxaa la samaynaa marka isagaa lagu laabanayaa oo la leeyahay caddee
shayga maxaa ka wadaa ya ruji'a ila bayanihi shayga cadayntiisa isaga dib loogu laabanaya la weydiinaya cadayn baa laga dalbaya sidaas way macna tayib ويصح وحا أصحي الاستثناء سوريبد في الإقرار قرال كدحديس أيوكو أصحي إذا قرتي وصله واستثناء إيا سوريبد أولا حريريو به قرالك أولا حريريو يعني استثناء وحا لقوة هذا الهروت تري إن هذا وحكا صارتو قيب كسور ريبتو soo reebidaasi marka way banaan tahay markuu hadalka isku xidho oo san kala goynin mesela waxa tiri 100 shilin buu igu leeyahay 20 mooye istithnuhu waa 20 mooye sooma soo intaad wax hadal tuurtay qayb maada ka soo reebin soo reebidaasa istithna la yiraahdo sooma tayib waa asaxaysa marka hadduu yiraahdo 100 buu igu leeyahay 20 mooye maxaa lagu yeelanaya marka ya 80 baa lagu yeelanaya maxaa sharti ah waxa sharti ah inuu isku xidho mustathnaha iyo mustathna minhuga hadalku waa inuu xidhiidho hadduu yiraahdo midalan 100 buu igu leeyahay waa iska aamus xogaa buu joogay markaas wuxuu yiri 20 mooye ma soconaysa يا هذا الكلا سور ربية كلا جسور ربية وإني يعني أي اسكو حريه هنا ولا كلا دحجلين وقت دير وينو سن كلا دحجلين هذا اللي هؤلاء كلا وين سن كلا دحجلين اللهم واحد اللي أقول هاي وحوجا أنتو يعني وحوي هدو مثلا روح جنجلي هاي جنجدة سو جنجدة متقنة هدو جنجلي هذا الكوكوير الدجبة وأنتو إلى هذا شكشكة ضدك هذا الكشكشكة مثلا وحوي بقلب يقوله markaas soo saari waa intii kale intuu gagagale ya walo cudur daari sooba ama waxoogaa neef baa yara qabato hadalkii baa ku istaagay waa loo cudur daari inaha soo kala mooye hadii uu hadalka kala gooyo bidooni cudur daar markaas istinaasi ma asaxay hadii la yiri maxaa ka dhalanaya ya maxaa lagu yeelanaya boqolkii baa lagu yeelanaya warkan dambe dib ka keentay هذا روح ويمن لا أدبر عليه ويصح وحى أصحي الاستثناء سور ريبت هذا الكي آتري إن هذا وحكا سور ريبت في الإقرار قرال كدحديثة إذا قرتي بو أصحي وصله استثناء الله حريرية به قرالك الله حريرية قرالك يسور ريبت وين يسكو حريهن واللور دحينين وهو في حال الصحة والحال وهو إساقو ومركو قره وهو إسقى في حال الصحة فيوبي حالة ذا كتيرة والمرض يحنون دحدي إسقى كتيرنا سواء وإسكمت مركا استثناها سميني أما هفيوب هذا أما حنون الله بقى إنه كل انتها كتيرو ساسو معنا هدو فيوبي هنا استثنيه سواء صحيا هدو حنون هالسا كتيرو إنه لمن يالله بدين ينا أيضا استثنيه سواء الصحيح الله بقوربا ساسو معنا وحال أصح حكم كيس يعني وحال صحيحين يا استثنيه فصل وكل ما يمكن الانتفاع به مع بقاء عينه جازت إعارته هل كان وحوكا قالي كتاب العارية حيالها ليس عارية عارية ذا نوحل إلى هذا وإن وحل كلاقاته شيء سوء انتفاع سته لفيه سنة سوء إليسو saas macna shaygaasi ninka bixinaya muciir baa la dhahaa waa midka caariyeynaya kan caariyeysanayana mustaciir baa la dhahaa kan qaadanaya ee ka soo faa'iideysanaya shaygan la bixinaya la caariyeynayana mucaar baa la dhahaa tayib wuxuu yidhi marka wa kullu ma yumkinu shay kasto suuroobi karto al-intifaacu bihi intifaacsi الانتفاع انتفاع به سجل انتفاع الصدى مع بقاء عينه يسجل يعني عينتي سي أي تشوكتو عينتي سي شيء قال فهنتي سي واي شيء قال فهنتي سي وباقية شيء كستول انتفاع سنكره جازد ويبنانته إعارته عاريينتي سوا بنانته مو شرط إنه قد جاي horta shaygu waa inuu yahay shay la intifaacsan karo manfaca mubaaxa
hadduusan manaafacaad balahayn lama caariyeysan karo maxaa lagu falibatay طيب talabaadi waxa weeye shayga manaafacaadka la intifaacsanayo waa inaysan shayga dhamaynaynin ama wax u dhimaynin la fahantiisa hadduuba shaygii intifaacsiga ku baaba'ayo la fahantiisii lama caariyeyn karo oo maalan saabuun baad caariyeysay saabuuntii waa la isticmaalay soo lafeedii ma dhamaanayaan iyadoo lafeedii baa dhamaanaysa laana waxa laga waayay maca baqaa'i aynihi ma jiri karto laana intifaacsiga baabi'inayaba waa inuu shaygii jiri karo waa ya warneefkan irmaan Soomaal lafiisan ay soo celi baabuurkan soo isticmaal ii soo celi Sooma gurigan degano oo intifaacsan ama dukaankan lafiisa ii soo celi lafiisi ma waxba gaadhay soo sidiisi ma shayga waa inay lafahantiisa iyo cayntiisu waa inay baaqi ahaanayso intifaac ka baxsan intaana waa in laga helayo mubaaxa oo shariicadu ogashay طيب إذا قرتي كانت هاتوي منافع ديسو آثارا مركي تهيوا منافع ديسو انتفاع سيقو حيالا لغا انتفاع سنة يمركي تهي آثارا مدى هريسو باقية راد هرية وعينت كهرية وشيء كهرية وكمدح بنانانا يوائنوي طيب معنا مثلا يعني وحويان muhiimadu wax weeyaan waa inuusan la dhamaanin oo manfaacadu ay baaqi tahay oo harayso oo ay ka madax banaanaan karayso shayga la fahantiisa macna watajuzu waxay banaantay al-aariyatu aariyadi way banaantay mutlaqatan ayadoo waqti loo qabanin wa muqayyadatan iyadoo lagu xiray bimuddatin muddo lagu xiray in lagu yiraahdo weelkan soo isticmaal oo waqti lagu sameeynin way ku asaxaysaa in waqti lagu sameeyo lagu yiraahdo baabuurkan hal bil soo hayso oo soo isticmaalo waqti loo sameeyana way ku asaxaysaa labadu waa sax طيب وهي iyadu aariyadu madmuunatun wa mid la damaanay على المستعير midka aariyeystay korkiisa lagu damaanay biqiimatiha qiimaheedii baana lagu damaanaya yawma maalin u qiima ah yawma talafiha maalinta ay baabaaday u qiima ah maalintay baabaaday qiimihii ay lahayd ayaa lagu damaanaya waxa uu ka wadaa aariyadu shaygan la aariyeystay ee gacanta ku hayso gacantaadu mayadu amaana misawa yadu damaan waa yadu damaan sooma shaygan aad caariyeysateed haysato intifaacsanayso hadday aafar rabbaaniya ku timaadoodan sabab u ahaynna waa damaani haddii adiga gaboodfal iyo gaabis ka dhacay xadgudub ay wax ku noqotona waaba ka sii xaq jirtaa laba gooraba waa damaani hadday wax soo gaadhaan ama ay baabado saas way macna wahiya aynti la caariyeystay madmuunatun wa mid la damaanay ala almustaciiri midkii caariyeystay korkiisa lagu damaanaya maxaa lagu damaanaya maxaa la bixinaya iyadii waxba gaadhay ama waa baabaaday biqiimatiha qiimaheedii baa lagu damaanaya oo la bixinaya goorma u qiimo ah shaygan muddan isticmaalay muddan haystay qiimaha goorma laga qabanaya yawma talafiha maalintay baabaaday ama halaagsanto dib ku gaadhay maalinka qiimaheedii baa lagu damaanaya sooma مثلا sanad baad isticmaalaysa sanad kadib ayuu baabuurkii la xaday ama waa baaba'ay طيب qiimaha aad bixinayso baabuurka qiimihiisa laga raba sooma qiimaha goorma ma maalinkaad qaadatay ma sanadka dhexdiisa ma markii baabuurka la xado la waayay goorma markii la xaday sooma maalinka qiimihiisu intuu ahaa baa lagu gudaya yawma talafiha saasa laga wada faslun waman ghasaba maalan li ahadin lazimahu radduhu halka wuxuu ka guda galay kitaab la yiraahdo kitaabul ghasbi wa dhaca si bareer ah in xoolahaagii xaqaaga loo qaataa la yiraahdo tayib waman ghasaba ruuxi dhaca maalan xoolo dhaca
maalkaasoo liaxadin cid u sugnaaday lazimahu waxaa ku laazimaysa radduhu inuu celiyo xoolihii aad dhacday waxaa laazim kugu ah inaad celiso waliba fawran si degdeg ah inaad u celiso yani degdeg waa inaad u celiso xataa kharashka kaaga baxaya celintiisa intuu dooni ha la ekaado maxaa yeelay dhaalim baa tahay sooma lagu turi maayo marka lagu nixi maayo sheekh xoolo badan baa ku baxaya inaan gudo xaqiyo meeshiisii geeyo ruuxii u geeyo kharash badan baa ku baxay maxaan sameeyaa aday kuu taallaa waa inaad xaqa guddo si degdega ku celiso waa kow ma ayadii buu celinayaa maya keligeed ma celinaye waa arshu naqsihi shaygii ruuxu dhacay naqsiga soo gaar nusqaanta ku timid kabmadeedana waad bixinaysaa arshigu waa kabmada soo ma wuu nusqaamay nusqaanta maxaa laga wadaa shayga cayntiisii baa nusqaantay soo ma lafahaantiisii baa wax iska dhimeen طيب مثلا neef geelaad مثلا yuu dhacay ruuxan neefkii wuu ilbeelay soo neefkii celin maayo neefkii ha celiya maxaa kaloo laga rabaa neefayow baa yaa dhacdaye ishan uu beelay qiimaheedii iyo kabmadeediina raaci soo ma arshu naqsi waa shayga nusqaanta soo gaadhay wixii qiimee ku aadaniyay kabi lahaana raaci saas way macna gurigii aad dhacday iyo dhulkii aad dhacday baa dhib soo gaadhay dhibka soo gaadhay isagiina waad celin dhibka soo gaadhay muxuu ahay kabmadiisana waad celinaysaa waa ayib kabmadiisana waad celinaysaa ama sifadii baaba nusqaantayba sifadii baad nusqaantay shaqa maalan addoon baad dhacday addoonka markaad dhacaysay wuxuu ahaa nin xirfad yaqaana xirfaddii buu halmaamay waad soo celisay maxaa laga rabaa xirfaddii uu yaqaaneed halmaansiisay kabmadeedii baa laga rabaa laakiin shayga qiimihiisu hadduu isdhimo ma aha waxa la rabaa waxa weeye waa arshu naqsi shayga cayntiisii nusqaanta ku timid waay ama sifadiisii nusqaanta ku timid waay laakiin shayga qiimihiisa nusqaanta ku dhacda sicirka suuqa marka la fiiriyo taa waxay leeyihiin lama kabayo ayib waxaa kaloo iyadana uu celinayaa wa ujratu milihi shaygaa uu ruuxu dhacay waxyaalaha la midka ah kiradooda oo kalena wuu bixinaya ya shaygu hadduu yahay shay la kiraysto muddana aada la maqnayd shaygaasi kirada ku aadaneedee muddadaa lagu kirayn kari lahaa ayadana waa lagaa rabaa guri baad haysatoo dhacday dhul baad dhacday muddaad haysatay maxaa lagaa rabaa dhulkii celi ma isaga keliya maya soo muddo 2 sana maadan haysan 2daas sano waa la qiimeynay gurigani guryaha la midka meeqay ku kiraysnaayeen dhulkani muddadaasi meeqay kiradiisu noqon kartay sooma kiradiina waa inaad soo raaciso ila bilaash ma ratiba dhacday muddada la maqnayd kirada lagu kirayn karayna waad soo celin isagiina waad soo celin Soomaaliya loo turi maayo ninka qaasibka ah ninka wax bililiqaystay wax dhacay adeer wax weeyaan xoolahan lafiiban soo celin markaad ka noolaatay socon mayso طيب وأجرة مثله إساق أو كلا شيء قال لدعي وحا لمدك أجردي سأو كلنا وعلينا يا الروحاس فإن تلف هدو شيء دينته إن تلف هدو بابا الروحي حتى يعني شيء قال لدعي حتى آف السماوية وهكو بابا إيه ضمينه ضمانيا بمثله إساق أو كلو ضمانيا إن كان هدو يهي له شيء قال لدعي مثل وحلا مده هدو جرو بمعنى waxay noqonaysaa yadiisu yadu damaan soo ama aafaha ku timaado ama adiga sababtaada waxa ku noqdee shayga dhacday 2 gooraba waa laga rabaa sina kaaga ma dhici karayo maxaa lagu gudayaa marka daminahu wa damaanaya bimithlihi bu ku damaanaya waxyaalaha waxa jira waxyaalaha ay u qaybiyaan fuqahadu mithliyat iyo muqawamaad bay u qaybiyaan
waxyaalaha la celinaye lagu leeyahay ba qaarna waa mithliyad wax weeye waa waxyaalaha la miisaami karo ama la beegi karo waxa noocaas oo kala ah shaygaad qaadatay mid lamida la heli karaa inuu lamid yahayna waxa lagu garan karaa ama beegi ama miisaankii baa lagu soo saari sooma qamandi baad xaday ama aad dhacday de qamandi baa la heli miisaan ama beeg baa lagu garan mithli baa leeyahay kaas oo kala marna wax boqolkiiba boqol asagoo kala lama heli karo kaasoo kalena waxa la yiraahdaa mutaqawwam baa la yiraahdaayo qiimihiisa lagu gudaa marka haduu mithli yahay wix isagoo kala ay waxyaalaha la beego ama la miisaamo u yahayna isagii oo kala laftiisi baad ku gudi wax isagii oo kala hadii uu san nooca ahayna qiimihiisa ku gudaysa wuxuu ku yiri marka daminahu ku damaanaya bimithlihi buu ku damaanaya mid isagii oo kala in kana haduu yahay lahu shayga la dhacay mithlun haduu mithli leeyahay haduu yahay waxyaalaha wax lamida la heli karo oo waxyaalaha la beego ama la miisaama aw ama sabiqimati ama qiimihiisi buu ku gudaya ku damaanaya in lam yakun haduu san ahaanin lahu shaygaasi la dhacay haduu san u ahaanin mithlun wax lamida ba haduu san jir yaani wax isaga oo kala oo waa waxyaalaha marka aan beega iyo miisaanka aan gelin waa sooma مثلا salaam maxaa noqon kara xoolaad مثلا dhacday sooma xoolihii neefkii aad dhacday boqolkiiba boqol neef isagii oo kala ma la heli kara maya waxan bay ku kala duwanaanayaan sooma marka mithli ma ah laakiin waa mutaqawwam waxaad ku gudaysaa kaas oo kale qiimihiisii baad ku gudaysaa طيب aw biqimatihi in lam yakun lahu mithl طيب qiimihiisa markaan ku gudahayo qiimaha xagee laga qabanaya ma kii u dambeeyay ma kii dhexda ahaa ma kii bilowga ahaa wuxuu ku yiri akthara ma kanat intay ahayta ugu badan buu ku damaanaya min yawmil ghasbi maalintii uu dhacay laga bilaabo ila yawmi talafi ila maalinkay halaagsantay laga gaaro maalinkii uu dhacay laga bilaabo ila maalinkay halaagsanto baabaaday laga gaaro muddadaas xilligay ugu badnayd oo ugu qiimo badnayd ayaa la qabanaya مثلا marka dhacday raqiis bay ahayd sanadka dhexdiisa marka la joogay qaaliyow hadana way soo dhacday ayadoo raqiis ay baabaaday oo ay dhimatay maxaa laga qaadi sanadka dhexdiisa markay ugu qaalisanayd sooma ama marka dhacday bay ugu qaalisanayd hoos bay u soo dhacday markaas lagu qiimeeyo akthara ma kanat ninkii wax dhacay afahaysat آخرنا وأودرت أو بقيمة إن لم يكن له مثل أكثر ما كانت بكض مانيا إنتي أهيد إنتي تشرتي واي مركي أقبضنا حق قيمة من يوم الغصب لقب الله وما ننتي دعيتانك إلى يوم التلف إلى مالك هلاك سنتي لقب مددي أقبضنا حق قيمة أيها يقض مانيا وكقديا فصل والشفعة الشفعة واجبة ومت سقوي بالخلطة بيكو سقنتا شفعة وحل إلى هذا dadka wax isugu jira dhulalka iyo maguurtadu ka dhaxayso dhulkuna uusan u kala socnayn oo isku leh haduu mid kamida damco shirkadii ka dhaxaysay inuu qaybtiisi iska iibiyo qaybtiisa uu iska iibinayo waxa xaq u leh kii shariiga la ahaaye wax la lahaa xaqiisa ma dhaafin karo intuu iska tago cid kale kama gadi karo ninka marka shariigaaga xaq uu u leeyahay inuu iibsado qaybtaadii adigu aad shirkada ku lahayd inuu isagu iibsado la wareego hadaad adoon ogeysiinin cid kale ka iibisana uu ka soo ceshan karaa oo lacagtaad kaga iibisay intuu u celiyo ayuu soo ceshan karaa dhulkii oo dhan ama maguurtadii oo dhan buu soo ceshan karaa qaybtaadii isaga soo ceshan karaa xoog iyo sharci buu ku soo ceshanay marka hore waa inay isaga wargeliso isagu ka iibsado saas asal adoon wargelin hadaad nin kale ka gado kii intuu lacagtii u celiyo banaanka u saaraya sababtu maxay tahay xaqaasa waxa la yiraahdaa xaqu shuf'a wa tamalluk
shareecada milkisiinayso xaq u siinaysa inuu isla qaato dhulkii kana wuxuu bixiyay ama isaga u celiyo oo ka gato ama hadduu cid kale ka gaday ka soo xishado maxaa xaqaa sidaa loo yeelay xaqa waxaa sidaa loo yeelay dafcan lidarar dadkan baa waxaa laga ilaalinayaa dhibka maxaa yeelay ninkaad shirkada ahaydeen nin aydan isfahmayninba boqorta ku gelin karaa sooma ama qaraamaad baad geli kartaaba sidaas daradeed baa ruuxan xaq waxa loo siinayaa adaa xaq leh iibsoo kala wareeg sooma uu ku gacan dhaafo cid kale uu ka gaday soomaha xaq baad u leedahay soo cesho lacagtu bixiyeen u cel ruuxi washuf'atu shuf'ada noocaasoo kala awaajibatun waa mid sugan maxay ku sugan tahay bil khultati isku jirka sababti isku jirka yaani xooluhu markay isku jiraan khultada laba nooco khilta ama khulta oo shuyuuc xooluhu aynan kala soconayn waana midda inda shaafiiciya shuf'adu ay muxuu ahay ay gali karto midna waxa weeyaan wax waa isugu keen jiraan laakiin way kala soocan yihiin nin walba wixiisa gooni baa loo yaqaan shuf'ada noocaas oo kale shuyuuca aan wixii ayna isku qasnayn oo ay kala soocan yihiin midaasi shaafiiciyada agtooda xaqu shuf'a kama laazimo nin walba wixiisa xor u yahay laakiin midda oo xaqu shuf'a uu ruuxu yeelanayo waa marka ay tahay khultata shuyuuc wixii markay isku dhex jiraan oo kala soconayn dhulkan waan isla leenahay gurigana waan isla leenahay shirkaynu ku nahay ma kala socna adigu inta qaybtan aad leedahay anuguna qaybtan ma kala socna markaas way marka ay shuf'adu ay muxuu ahay banaanayso ama ay sugnaanayso washuf'atu shuf'adi waajibatun way bil khultati isku dhex jirka xooluhu markay isku dhex jiraan oo isku dhex yaacsan yihiin duuna aljiwaari derisnimada samaya xoolihii waa deris wayse kala soocan yihiin waa la kala yaqaanaa midaas shuf'a ma gasho طيب waxaa qaba xanafiyad iyo qoliya qaba hatta jiwaarka hadii la daris yahay oo xooluhu daris yihiin oo dhulku daris yahay oo maguurtadiinu daris tahay xaq shuf'a inuu leeyahay ruuxani labada shariik mid walba ayaa xanafiyadu qabaan shaafiiciyadu soo waxay leeyihiin shay aan kala baxsanayn oo bay shuf'adu gashaa jiwaar iyo laba daris oo isku xiga ma galayso duuna aljiwaar فيما شيبه هدنا يشفعده كسغنتahay yanqasimu qaybsamaya duuna ma la yanqasim waxaan qaybsamaysin samaya shaygu waa inuu qaybsami karo waxa laga wadaa bimaana hadda ma qaybsano waa suukin jiraan laakiin waa inay ka suroobi karo inuu qaybsamo marka la qaybiyana qayb walba ay noqoto mid la intifaacsan karo hadii inta la qaybiyo qaybinta intifaaciba kullumayo ayadana shuf'a ma gashay leey shuf'a ma gash طيب oo waxay ku miisaaliyaan nafcigiisu inuu buro oo kale markii la qaybiyay leeyeen hadii marka la qaybiyo nafciguba burayo markaasi ayadana ma yabeelay طيب فيما شيء دحدي سبا شفعته كسغنتها ينقسم قيبسما دون ما لا ينقسم وحن قيبسمين سميا وفي كل ما شيء كلا كستدحديسا اي شفعته كسغنتها لا ينقل ان لغورينين او من الارض دولك كميدا كالعقار مغورتدو كلا iyo waqeerihi wixii lamid waxa kale shufcadu ay ku sugan tahay waxyaabaha aan la guurin karin meeshooda lagama guurin karo lama rari karo maguurtada iyo wixii lamid ah maxaa laga wadaa marka haddaad shirkad tihiin laakiin shirkadiinu waa dhar ama shirkadiinu waa ganacsi ama shirkadiinu waa xoolo nool marka shufca ma jirtay leey maxay tahay sababtu wax way waa la kala rari karaa adoon adna ku dhibaatoona anna aan ku dhibaatoonin intaan kala maranaad aduguna kaaga kaxaysan karta anna kaaga kaxaysan kara Soomaa inaad ruux kale meesha soo gelisoon ku dhibaatoodo looma baahnaba waynu kala kaxaysan laakiin haday ma guurto tahay wax kala go'aya ma Soomaa yaani wax waa dhulkii waa deegaankii waa guriyihii ma kala go'ayaan qasab waxa weeye marka adiga hadaad ka baxdo nin kala meeshii soo galay kiiba marka laga baqaya inaad ku dhibaatooto طيب wuxuu marka wa fi kulli ma shay kasta dhaxdiisa ayay shufcadu ku sugnaanaysa
kaasoo laa yunqalu aan la rari karin oo min alardi dhulka ka mida meesha lagama guurin karo lagama rari karayo kalcaqaari ma guurtadii oo kale weeye waqayrihi waxa la mida dhismooyinka iyo guryaha iyo baloodyada iyo waxaas way macnaha ayib iyo wixii raacsan sidoo kale waa la mid بالثمن الذي وقع عليه البيع waxay ku sugnaanaysaa shufcadu bithamani lacagtii bay ku sugnaanaysaa alladii lacagtaasoo waqaca uu dhacay calayhi korkiisa albaycu iibku ku dhacay wuxuu ka wadaa ninkii dhulku idinka dhexeeyey ama guryuhu idinka dhexeeyeen isagoon kula socodsiinin buu iibiyo nin kale ka gaday waxaa lagu yidhi xaq baad u leedahay inaad ka soo ceshato laakiin ninkaa maxaad u celinaysaa oo siinaysaa ya ma qiimaha maalinkaas uu joogaad ugu celin mise lacagtii ay ku kala gateen ee iibku ku dhacay baad u celinaysaa jawaabtu waxa weeye bithamani lacagtii alladii kaasoo waqaca uu dhacay calayhi korkiisa albaycu iibku ku dhacay soomaali waxay kala siisteen 100,000 kun baad u celinay ya saamigiina waad kala soo noqonay hadduu yidhaahdo war dhulkan anaa iibsaday 100,000 baan siistay maantana 150 buu joogaa ya ku dar 50 ma xaq buu leeyahay maya sababtu wax weeyaan xaqba markii hore uma lahayn inuu qaato soo ma hadduusan xaq u lahaynna siyaadadan fuushay adaa iska leh asaga lacagtii lagaga gaday keliyatoon baa loo celinaya wahiya iyadu shufcadu cala alfawri degdeg korkiisay ahaatay shufcadu waa degdeg maxaa laga wadaa mar alla markaad ogaato iibka dhacay degdeg waa inaad uga daba tagto fa in akharaha hadduu dibdhigo ninkii shufcada lahaa ee xaqa lahaa hadduu dibdhigo cudurdaar la'aan maca alqudrati calayha isagoo kari kara maca alqudrati karitaan la jirankii calayha korkeeda uu kari karo isagoo kari kara hadduu dibdhigo batalad markaa waa buraysaa ya markaad ogaatay in iibku dhacay baad iska yani waxa weeye iska daysay muddaa ka soo wareegtay waa iska ishaafalataysa ya waqti kadib baad waxaad tidhi maya xaqan anaa lahaa socon mayso waa siday kaaga tagtay waay maxaa la rabaa mar alla markaad ka war hesho fawran si degdeg ah u soo cesho xaqana u bixi markaad ogaato haddaad dib dhigto xaqii shufcadu markaa waa kaa burayaa waa kaa lumayaa macnaha xaq uma yeelanaysid inaad markaasi aad soo ceshato xaqa isaga waidaa tazawaja hadduu guursado imra'atan haweeney hadduu guursado calaa shiqsin gabal hadduu ku guursado shiqsiga waa qayb labada nin ee shirkada ah ee dhulkan shirkada ku ah baa mid walba wuxuu leeyahay shiqsi buu leeyahay labadooda mid walba qaybtiisa waxa lagu magacaabaa shiqsi baa la dhahaa ayib waidaa tazawaja hadduu guursado imra'atan haweeney hadduu guursado calaa shiqsin gabal hadduu ku guursado gabal dhulkii ka mida ayuu ku guursaday oo meher uga dhigay akhadahu shiqsigii iyo gabalkii wuu qaadanayaa ashafiicu ninkii shufcada lahaa bimahri lmili haweenaydaas dumarka la midkaa meherkoodoo kale ayuu ku qaadanayaa oo iyada u celinaya midani waxay ahayd dhulkii waaba la kala iibsaday waxaynu nidhi lacagtii baad celin ya saamigiisiina waad soo xishan soo ma maba uusan iibinine haweenay uu guursaday buu meher u siiyey soo ma haweenaydii uu guursaday wuxuu ku yidhi ninkaa hebel ah oo dhulku naga dhaxeeyo qaybta aan dhulkaa ku leeyahay baan meher kaaga dhigay ka raadso maxaad ku samaynay xaqii adaa leh soo ma lacagna meeshan ma taalle xaq meher baa yaalla ilaa lacag laguma kala gadanin maxaad samaynay marka ayadaa waxaad loo qadarayaa iyada oo kale meherka lagu guuriyo ee meher looga dhigo marka la fiiriyo curfiga intaasaad u celinaysaa dhulkiina waad soo ceshanay soo ma mahrulmili waxa la yidhahdaa dumarka iyadoo kale ah waxa lagu guuriyo ee meher looga dhigo kaasaad u celin iyada kadibna dhulkii saasaad ku soo ceshanaysaa
saasuu macna wayda tazawaja haduu guursado imra'atan haweenay ala shiqsin gabal dhulkii kamida haduu ku guursado meher uga dhigo akhadahu wa qaadanaya gabalkaas ash-shafii'u ninkii shufcada lahaa uu qaadanaya ee shariiga ahaa muxuu ku qaadanayaa bimahril mithli iyada oo kale dumarka la midka meherkoodoo kale oo uu iyada siiyo ayuu ku qaadanayaa oo uu ku yeelanayaa wa in kana hadayhin ash-shufa'u kuwa xaq shufcada leh jamaa'atan haday koox yihiin istahaquha shufcadi way mudanayaan ala qadri al-amlak milkigoodu qiyaasta qadarka uu yahay ka korkiisa ku mudanayaan oo ku yeelanayaan bimaana wax weeye shirkadu laba ruux kama dhaxaysay rag badan bay ka dhaxaysaa mesela afar nin bay ka dhaxaysaa nin baa iibiyay saamigiisii qaybtiisii iibiyay saddexda soo hadhay soo xaq uma leh inay soo ceshadaan lacagtiina celiyaan tayib way soo ceshadeen say u kala qaadanayaan iyaga laftoodu saamigan saaxiibkood ka baxay say u kala qaadanayaan ma si siman bay u kala qaadanayaan mise nin walba xoolihii meesha kaga jiray qiyaasta kaga soo aaduu qaadanaya ala qadri al-amlak wa nin walba wixii meesha kaga jiray ayuu ku saami qaadanayaayo ninka shufcadan xaqan u soo noqday amlaaktoodii baa lagu saleynaya midalan ninkii dhulkan ku lahaa nis ku lahaa xaqan soo noqday muxuu ku qaadanaya marka nis kii thuluth lahana thuluth buu ka qaadan kii sudus lahana sudus buu ka qaadan ala qadri amlaakihim mutaakhiriinta shaafiiciyada qaar kamida waxay leeyihiin ma ahe ala adad ar-ru'us bay leeyihiin war madaxooda inta uu leeyahay inta tiradoodu tahay si siman ha ugu qaybsadeen ra'yigaasi waa ra'yi mutaakhiriinta shaafiiciyadu mareen laakiin sidan uu sheekhu inoo qoray waxa weeyaan bimaana xoolihii nin walba meesha kaga jiray iyo saamigiisu intuu dhannaa ayuu xaqa uu qaadanayana noqonaya wa in kana hadayhin ash-shufa'u kuwa shufcada leh jamaa'atan haday koox yihiin istahaquha shufcada way mudanayaan iyo muxuu ahaay shiqsiga soo noqday ala qadri al-amlaki milkiyadooda qadarkeedii inta ay tahay korkeeday ku mudanayaan kolba in walba inta uu milkigiisu yahay intaas saami u dhigma ama muxuu ahaay ku aadan ayuu ka qaadanaya hada billahi tawfiiq sallallahu alayhi wa sallam wa baraka ala nabiyina muhammad wa alihi wa sahbihi